xukuumadda maanta kulmiya waxaan u sheegaynaa ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaaminayo in dadkii ay baktiyayaan oo ay soo ooteen raashinkii 20% ayuu kacay. Shaqala'aan badan oo baahsan ayaa jirta. Dadku waxay noqdeen dabaqaad, dadna ay doolka karsadaan, dadna caruurtooda in ay ka bixiyaan mushaharka ay adag tahay, caruurtu ay qur'aanka iyo waxbarashadooda ay ku baranayaan. Waxaa lagu yaalaa waa ciro cimri loo hadhay ma jiro. Hargeysoo dadku ay siman yihiin oo kooda taajirka iyo kooda faqiirkii nolol ay ku wada nool yihiin baa jirtay oo nolosha aynu soo marnay. Madaxweynaha waxaan kula talinayaa wadooyinkana u xidhaya inuu iska daayo. Imanka saaka markaan gurigaygii ka soo baxay 6:15 meel aanu marnaanu weynay, askarigaas deenka dollar qaadanaya ee 5 aruurnimo waddada la taagayo, madaxweynaha waxaan u leeyahay iska daa. Soomaali madaxweyne keliya ayaa jira oo la ictiraafsan yahay oo madaxweynaha Jabuuti. 4-5 goor baan masaajidka kula tukaday. Xataa security-giisu safaari bay xidhan yihiin dhaadheer, Thompson-koodu waa qarsoon yahay. Gaadhiga keligii ayaa lagu wadaa alba wadooyin la xidhaya arki maysa. Waa ninkaa dalka siraadan haysta ee muctarafka. Inagoo dadkeenna ay baktiyayaan oo ay baahan yihiin, dirqi baanu halkaa xawaadlo ku soo gaadhay. Wadooyinkii oo dhan way xidhan yihiin, 6 bay xidhnaayeen. Waxaan aad ula yaabay madaxweynaha oo og duruufta aynu ku noolahay, 6 baa berber yaacayay min airport-ka ilaa madaxtooyada. Subxaana allah walciyaadu billah.